بسم الله الرحمن الرحيم marka hore waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed dhagar qabayaasha meesha lagu guuleystay iyo guulaha laga gaaray maanta meesha aan joognaa waa Shabeello waa buurtii lagu dagaalamay oo saaka laga saaray ciidanka in badan uu soo socday Ilaahay baa ku guuleeyay shacabka Soomaaliyeedna waxa la yeesay wada jira hawl dagaalameen ciidamada garab istaageen waxaan rabaa halkaan uga mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si hagar la'aana u dhaafray dagaalkan qabaarista una garab istaagay ilaa haddana u taagan waxaan kala rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdigaari Qorqor oo asna aan waxba u yareysan oo hadii jir u taagan waxaan rabaa halkaan ciidamada qalabka soo uga mahadceliyo iyo ciidanka macawisleyda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo si wada jir ah har iyo habeen u taagan in la dagaalamaan kooxda qabaarista waxaan leeyahay guul iyo gacmo wada jira saraakiishana aad ugu mahadcelinayaa saddexda sano iyo abafta ku jirta difaaca iyo ciidanka ku jiray difaaca intaas muddada ah waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qabaarista waa galbatay meel ka baxan Allah ka hal waayo kooxda kala maana waxaan leeyahay had iyo jeer waxay taagan yihiin furunta nala taagan yihiin aad ugu mahadcelinayaa abgaan guura waxaan leeyahay kooxdu waxay u taagan tahay hadii jeer inay kasoo tabiso furimaha hore dagaalka meesha ay wax marayaan maanta meesha aan joogno waa furunta ugu horeysay ee Shabeello waxaan leeyahay aad u maasantiin nimanka intaas nala taagnaa maanta nala yimid waxaan leeyahay aad u maasantiin wabillahi tawfiiq wiilkaygiyo he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig